سيد اسماعيل ديري او نيكا اسكو هايستان المهم حمد تريلا دول كودا وغار كل حلا باتن كتشون هي مقالة بربرا سيدو حاول شغي ان هدو كاسا يكو كالبحان ان محمد تريلا نوطا يشرا يواف خصر سيد او هذا الكيسا سيوطا وحاول شغي ان هاني دول كاسي سود دقين وقتي وما يرعدن طب صدي دول ودو سي بربرا بلسا يسود دقين وقتي وما يركي برسا بكوا وكها حسن قدويني سيد او رنتا تشرحيا شغي ان هدو كاسي ليهين وحاول يري سيد اسماعيل ديري ما أنت هالك ما حال سولمي إن أنا كنت جوابنا وحاوي إن أنا وحالي نافع لبدي كل إيه لبدي يا وحالة جسور رسوقة أيضا بحالة مشا وحاي مقدرة عرفتي حبيت كم تجري أيضا بحالة عليه على جيب بدأ شو بيسجلني لي برضه أصلا كل نصيب قاطي إن واحد شري لبدي إنه شو سيدية أيها يسور بي من نوع عبد المسبار أو أهامر كماير يلي كيلو ولا شيء ترى يلي أو يسقولوا أها بارلمك كبعدي وهان شيء بارلمك تبعنا لما كاسي وحيد يعني ما يشرع البر خور الحيل إنجليز عريه وحلا الجوين لا إلى نقول كسينا يلعق أو أن نقول يجسوا ما يشر ما الاخترق حيو قوش يشنع عضغاته dabadna aan warinta waan ka diiday waxaan ku war mar hore ayda bahalada lagu tuuray mar dambe nasiibka ma qaaday ayda bahalada ku tagay waxaan sheegayaa maanta halka xasan garweeyay dejiye ee aan nasiibkay ka qaadayo ee nasiibkay aan ka qaadayo inuu kala kaxay waxaan halka in badan isku haysanay nimanka oo ayaa xilliga ahaa masuulo allaguna mar walba anagu dad tabacaala waxa looga dhisnaa meesha xamaamo oo loo shaqayn jiray kabacdi lika meesha allaga laga baabiyey ee laga dubiyey ilci dib u ahaa ee xamaamadeedii la baabiyey nima kale ilaa xilligaa lahaa la heshiiya hadaba garas alaay kul xaal waxay noqotay sandule wadidii kale nima kale la heshiiyey mooyaane nima kale dabeedna waxay noqotay inuu wada hadalo anagu waxaan isugu nimay heshiis buura ah odayaashayadii iyo odayaashoodii kitaab jaab camal gacanta baray wixii ay sheeganayeen waa ay markii ninkii dhintay inuu agoontii maanta agoontii anuu garano aanu siino wixii ay sheeganayeen laakiin kitaab jaab waxaan ku maraynta lahaa oo ah sodol mid dherada iyo labaatan wajahada ay Mikaayil joogne tanteeda xaggaa naga xigta soo xagarsan ma hadii ay sheegayaan inay cidin waxa weeye warqada imika sharcigaasi waxa weeye ki xasan garweyne iyo rashiid oo xasan xilliga dawladda hoose haysay ayaan degay oo lagu soo raray waxa weeye ee cidil sharcigi dhulka uu barkaga gooyay ee aan lahaa ee xilliga xasan garweyne aan lahaa ayaan degana waka imika halka ku sawiray idin ku cad warqada ee inta madow alaalaynta kala waa intoodii waxaad la tusayaa warqadii sharciga ahayd ee loo taayada ahayd ee labada heshiiska labada dhinac aan ku kala saaxalay waa taa iskuula dhaarsan lagu taa qadar ismaaciil deeri oo sayid walaalkii oo sharaxaya cabirka dhulka labada reer iyo wixii ay isku qabteen waxa uu yiri waxaanu beeninaynaa nimankii shalay darada halkan ka hadlay ee ilmo maxamed tayanle iyo cidii la socotay ee lahaa dhul baa la naga qaaday oo naga qaadeen dadina cid naga siiyey waxaanu cadaynaynaa gidaarka dheeradan ee qolku ku xidhan yahay inaanu anagu leenahay gidaarkana naga dhexeeyo oo aanu wada dhisanay gidaarka dambe uu yidhi albaab iga sii ma lahid baanu albaab kuma lihido waa konton mitir oo ka dambeeya dhul aanu leenahay dabeedna iga goosay wuxuu aniga ka go'ay dhabarkaanu isku haynaa labada jagaanu nahay kala go'an konto ka mitir ka dambeeya annaga leh ninka curyaankeena afadaabaale oo 25 sano ay uga dhisnaayeen xamaamo berbero dhimina garanayso waxa weeye ninka leedo ina maxamed talyanle ee dhintay marxuumka allah u naxariisto in badan baan saysinay waxaan ugu soo sanka naga soo geliyay cabdi musbaar oo seediyaha waxaana jagada ugu horeeyay ninka la yiraahdo sayid ismaaciil diiriye oo xamaamo uga dhisnaa waxa siiyay ninka la yiraahdo xasan garweyne kan waraaqihii hadduu yidhi shalay buu ina cidi siiyey waa kuwa waraaqihii sawirkaa ka qaad waa 2002 waa kuwa waa 2002 waa jagadeeda la kala baray cali cabdi jaamac aqmacaar telefishanka badlacas hargeysa.